本来，出去，那个卫生好当太多了，是搞的很本来，我看到还，我还有还，阿拉是出去还的，也是阿拉没啥，他现在我还有的是，啥都没来回呢，还有的是，对，阿拉也多了，阿个。ماي دار شحرة قالوا ولا قناة سنية هل من الهويني ده ده مركع مسجد دراس أنه وحنو علينا إن هذا مسؤول كي يعني من الهويني إيش من الهويني هكما ده أحمد الهويني أحمد محمد إسلام وحي تلوينا عالم كيرا كجيري تودي دهر كجيري أنه أنه كجيري annagu sida nadiiban wali u nahay musharrixiin u nahay sugeynaana inay doorasho xor oo xalaal ah dhacdo waxa weeye warka saxda ah ee ka weey marka waxaa jira warar kale magaalada ka soo baxay maalmahan wali maanta igu weyneed in qaar ka mid ah musharrixiintiina isbeddel doonka axmed madow la kulmay oo kala hadlay sidii loo tanaasuli lahaa oo Jubaland lagu tanaasuli lahaa lagu ogolaan lahaa isagu sida uu sii shaqeyn lahaa ma jirta bay halka ay jiraan aduu hadlayno awl baanu maaneeyo inuu san oo ay uu san serious ka ahayn ayaa wadaad laga joogo tan bari waxa kor oo ay SDB oo laha nabad baan raadinayaa waa wax shakhsi ah waa shakhsiyad laakiin annagu inta nadii kale sida nadii baanahay mowqifkanagiina waxba iskama bedelin waxaana sugaynaa eeg away Jubaland dib u heshiisiin bay u baahan tahay hadda marxalada ay marayso waxa weeye saddex madaxweyne magaalo ma wada joogi karto marka inuu xaqiiqada ka hadal uura waa hal magaalo ila maamulka intiisii badnaa xor maaha marka koowaad dib u heshiisiin bay u baahan tahay caam ah oo dadka la isu keeno muxuu ahaa roolkii dawladdu waa maqan yahay waxaan dareemi karnaa in culayska ka saaran galmudug ay sabab u tahay oo marka laga soo jeesto waxaan isleenahay waxa ku xiga oo mudnaanshaha koowaad leh in loo soo jeesto maamulka Jubaland laakiin arrintan aad sheegayso Caliow arrin uu weeye waa ku tiri kuteenno annagu waxa weeye dadku caalamku wuu ogyahay dowladda dhexe way ogtahay dadkii doorashada ku jiray qaarkood laba sano ka hor bilaabay ee la yaqaano doorasho ma gelin banaanka ka taaganahay dadkii minxiiska ahaa ee isagu abaabushay muxuu ahaa uu ku talagalay fake ahaa aan ahayn muxuu ahaa musharrixiin rasmi ah dadku waa kala yaqaanaa marka waxaan filaynaa in caqligu taliya loo soo noqdo garashadu taliso oo marka loo baneeyo Jubaland si hore ugu socoto marka hadda xaggee wax laga bilaabi karaa Jubaland weli ma saldhiganin doorasho la aqoonsan yahay oo beesha caalamka iyo dowladda aqoonsanayna kama aysan dhicin madaxweynayaal tiro badan oo ilaa saddex gaar ah way joogaan magaalada way xayiran tahay oo go'doon baa la geliyay waad ogtahay marka maxaa xal u noqon kara Jubaland waa ku hareeraysan colaad haday ka dhacaan sidee laad sano ka baad colaad ma tahay iyo baraka iyo dagaal sokeeyo uma baahnin annagu waxaan horena ugu talinaa weelina ku talinaynaa miis nabadeed in la wada fadhiisto marka haddii ay la waayay tii hore waxaan qabnaa in ay kooxay xukuumadda iyo caalamka hadda dhexdhexaad noqdaan la isku soo noqdo loo daneeyo maamulka iyo dadka iyo dhulka loo daneeyo ay noqoto wax si qoto dheer looga wada hadlo waayo annagu marra ma aqoonsanayno yacni in wax muquulin la yiraahdo laba kun iyo labaatankii baa dhow ma aqoonsan karno ma ogolaan karno in la ismuquuliyo dowladnimaynu leenahay constitution baynu leenahay dastuur baynu leenahay ilmeenna waa inaad usnaayo da'yarteenna inaan isu hogaansanahay soddon sano ku dhawaad maarmaynaa dowlad aan stable ahayn aan deganayn marka waxaan u sheegayaa bulshada meel kasta ay joogto
in Soomaaliya maanta inta garshada oo ah eelka oo ah inay ku taliso wanaaga aynu iska ilo waramayaan muqooninta aynu u soo jeesano isqancinta haway hadduu soo laabto horaan u sheegnay madaxweynihii hore amaadaasa inuu inaanu la shaqaynayno laakiin inta uu ku fakarayo inaad adigu salaxato muxuu ahaay odayaalasha aad rabto saddex intaad tiraayo keena mid aad kala baxdo waardihii waardiin lahaa meesha adoo aad salaxato dad feega oo aad keensato adugu aad tiraahdo yaa in matala agu ma qabno inuu noqon karo maamul saxa ma jirtaa dadaalka hadda socda ay xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya wadaan oo Kismaayo ka jira oo dhinacyada la isu waafajinayo ama la isu keenayo dadaal nooca wali ma aragtay inuu soo gaaro maya anaga dadaal waxa maana aray waxaan aragnay nasiib darro xildhibaano federaal ah iyo aqalka sare oo federaal ah oo laga rabay meeshii ay maslaxad dhexdhexaad ka noqdaan oo u aaday inay la saftaan madaxweyne Axmed inay la saftaan nasiib darro ninka sharci dejinta ah ee dhiirigelinaya saddex ii keen mid baan kala baxayaa ama dhaqankii u qornaa dowladda dhexe wasaaradda arrimaha gudaha waan iska tuurayaa ninka rabaan qoranaya waa weyn maxaa u jeedaya dowladda hadda jirta markay ka tagto meesha ay tiraa doorashan ka imaana tiraahdo annagana saddex hambalood keena inaan kala baxno hadday jideeyeen hadday jideynayaan muxuu ahaay nidaamkan ah saddex ii keenaan mid kala baxo iyo dhaqanka uga baahnay soomaaliya inta laga gaarayo hal cod iyo hal muxuu ahaay qof laga gaarayo waxaa inoo qoran odayaasha salaadiinta ee diiwaanka ku jira ee 136 ah inay inoo keenaan oo inoo soo qoraan muxuu ahaayey matalaada qabiilka inoo soo qoraan baa qoran laakiin haddii taa la baalmaro aliyow ma garanayo meeshan aadeen